dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay halganka SSC qaatumo qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole ayaa ku soo waramaya in duqeymo culus lagu garaacay aagaga kala duwan ee difaacyada ciidamada maamulka Soomaaliland duqeymahan oo ay adeegsadeen ciidamada SSC qaatumo ayaa si weyn waxaa lagu garaacay aagaga kala duwan oo kamid ah duleedka magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Soomaaliland difaacyada sida gaarka ah madaafiicdan loogu garaacay waxaa kamid ah aagga bari ee maraaga halkaasii oo dhaqaaqay xoogan ka wadeen ciidamada maamulka Soomaaliland mid kamid ah saraakiisha sare ee xilligan halkaasii ku sugan oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen goob ay Soomaaliland doonaysa inay ka soo duqeyso magaalada Laascaanood waxana uu sargaalkan nala wadaagay mid ka mid ah muuqaalada laga helay halkaasi oo gubanaysa waxana uu sheegay in ay si weyn u burburiyeen aagii ay Soomaaliland soo dhoobtay halka madaafiicda culus ay u yaaleen oo doonaysa inay ka duqeyso magaalada Laascaanood sargaalkan waxa uu sheegay inay heleen xogaha culus ee ku aadan in Soomaaliland ay duhurnimadii maanta doonaysay in ay si weyn aagga bari ugu duqeyso magaalada Laascaanood waxaana halkaasi ku dhacay duqeymaha madaafiicdii ugu badnaa waxaa la helay muuqaalka oo ka muuqanaya goob hul ciise oo ay ku dhaceen ilaa iyo dhowr madaafiic oo ka mid ahaa difaacyadii ugu adkaa ee aagga maraaga halkaasi oo ay Soomaaliland sida uu nala wadaagay sargaalkan ay keentay mid ka mid ah hubka wax duqeeya ee loogu talagalay inay ku duqeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xogii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in caawa dhaqaaqay culus ay ka socdaan aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood kadib duqeymihii cuslaa ee halkaasi lagu burburiyey waxaa wararku ay sheegayaan in Soomaaliland ay halkaasi dhaqaaqyo culus ka wado sidoo kale ciidamada SSC ayaa halkaasi geeyay ciidamo kale oo dheeriya iyo sidoo kale gaadiid dagaal halkaasi ku sii qulqulaya ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gabi ahaanba dhulka dhigay oo gubay gaari siday shan dhalinyaro ah iyo darawalkooda oo ka soo baxsaday gudaha saldhigga Goojacde gaarigan oo ah nooca dagaalka ayaa waxa uu ka mid ahaa gaadiidkii ka dagaalamayay gudaha saldhigga Goojacde waxaana uu ka garab dagaalamayay ciidamada jifada Habarjeclo waxa uu isku dayey in qaab xoog ah uu uga baxo gudaha saldhigga Goojacde uuna jiro difaacyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si mar un uu u arko inuu geli karo deegaanada Habarjeclo balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa mar qura ka warheray tallaabada iyo sidoo kale isku dayga xubnaha gaarigan wata waxaana hal madfac oo nooca loo yaqaano baasukaha ee garabka laga tuuraahay ku dhufteen gaarigan guud ahaanba gaarigan wuu ololay wuu balbalay wuu qiiqay markii dambena uu bas beelay waxaana halkaas ku geeriyooday shan dhalinyaro ah oo gaariga qaybtiisa kore saarnayd iyo sidoo kale darawalkii gaariga gaarigan waxa uu ahaa nooca soomaalidu u taqaano cabdibilaha ee sida tooska ah loo saaro qoryaha fudfudud ee gaadiidka la saaro sida dhishiikaha waxaana watay dhalinyaradan shanta ah saarnayn wax qori ah marka uu ka soo baxayay gudaha saldhigga Goojacde shan dhalinyaro ah oo isku aragtay in ay u dagaalami karaan islamarkaana gaarigooda la baxsan karaan iyo darawalkooda ayaa saarnaa dhalinyaradan ayaana dhammaantood waxa ay saarnaayeen qaybta kore ee gaariga darawalka oo keliya ayaa ku jiray dhankaas iyo shirka ama boodiga hore ee gaariga gaariga ayaa markii ay uu ka soo baxay gudaha saldhigga Goojacde waxaa rasaas ku riday ciidamo ka tirsan kuwa nafilcaariga ah ee SNM balse markaas ma aysan soo dabagelin waxaana laga yaabaa inay isku qorsheynayeen in gaari kale ay ku soo ciirsadaan maadaama inta badan ay qabsadaan liirada ka soo goosata gaarigan ma aysan sameyn isaga iyo ciidanka watay in ay qoryaha kor u taagaan iskuna dhiibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC balse waxa ay qorsheeyeen in si la mid qaabka ay uga soo gudbeen dhankaas iyo
إذا مدح نفل عارج السلام كوسن صلق يدا يسيدو كلد في يدا جوش عدي أي كل يهين نفل عارج السلام إن يجنا أي سيدا سوكل أوجد جدبان إذا مدح حق الدير كان كما سأي سفر كريم إن نفل عارج السلام يجا أي لتشوجان أو أي حال مركب حسن كران بل سعيد مدح حق الدير كيس سي أي يهين إذا ما أودي أرسن مر والب إني كتشوابان تلابوي كدق دق أح إلا قادو أد أودي أرسن إسلام كانا تلابو والب أي قاد لهاين أي بناك أطالو غاريغان مركل لسو حبديي يوغونا وحي حبديين عيدا مدى نفل عاريغا يسنم غاريغو وحو كسعونا يا حوارا آد أسرية وحانا او مرقورا صوغلي دفاعيدا عيدا مدى حق الدرك أح إي إس إسي دان يردان غاريغا سارنيد وحا أي رساس هويين عيدا مدى كسقنا دفاعيدا إي حق الدرك إس إسي جواب وين او رساس اه او لسيي مساجرين او هالمر ايا وحا للابيك سدي قريغان لو يقانو باسوكها اي قربك داتكو اي ساران اسلامركارا اه قري قربك لغاتورو او يسوكو جرى الدولورية يسيدو كلهو بالحلعية رساس تيسو اما هالكي ساحب وحاي كاكوبان تهي دولوليسو يسيدو كلهو العسو وحاي سمينيسا ان قاريغا اي دولوليسو وليبا ايهو العسو تاسو اه تلابو يشاق ادو ادك او غاريغا لغا قبانيو ايدا مدا حاقو دير ركيس سي باسو كياشي او ديارسانا اي لوغو تلاقل اني لبيك سدان في الحاريغا هيغن كانا كوچري ميد كميدا ايا حالمر لبيك سدي باسو كيسا مرقورا ايو غاريغو بالبري او الاركي لان يردي سارنيد او كر اوض دوليا قريهين اي كداتين dhalinyarada intooda badan marka ay kor duureen gaarigan oo soconayay markale ayay gaariga meeshii ay fadhiyeen ku daateen oo waliba waxay ku daateen qaybta gudaha ee gaariga isagoo waliba gubanaya hore cuna uu ka sareeyo dhalinyaradan waxa qaybtood ay halkaas ka soo gaaray dhaawacyo halis ah oo markii dambe oo laga soo saaray ay u dhinteen kuwana markii horeba kama soo kicin oo gudaha ayayba ku gubteen shantii dhalinyarada ahayd ee qaybta kore ee gaariga saarnayd warkood ma jiro oo dhamaantood waa ay geeriyoodeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay halkaas ku bixiyeen cashar adag oo ah in si dhow ay ula socdaan dhamaan badhaqdhaqaaqyada ciidamada nafla caariga ah ee SSC isku day walba oo ay sameeyaan in ay kad ku talagaleen isla markaana ay qaateen go'aano ad adag oo gabi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamka nafal caariga ah ee SNM dagaalka ayay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay si walba dagaalkaasi ugu diyaarsan yihiin ciidamada nafal caariga ah ee SNM waxay u muuqdaan in ay meesha ka saarayaan dhammaan caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan nafal caariga SNM ayaana waxa aad dul hoganaya su'aalo tira beela iyo sidoo kale go'aamo marnaba aan laga maarmi karin ciidamada nafla caariga ah ayaa waxayna u muuqdaan in la joogo xilligi ugu habboonaa ee la qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la doonayo in lagu meelmariyo go'aanada iyo tallaabooyinka hor yaala taasoo ka dhigan in ay hadda barteen cashar adag gaarigan hadda weli waa uu gubanayaa waxaana la soo warinayaa in halkaas laga qaaday meydadkii yaalay ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa go'aansaday maadaama ay yihiin dhalinyaro noloshooda lagu ciyaaray oo iyaga oo fakanaya xaaladan ay qabsatay isla markaana si gaara iyagu ay u beegsadeen ayna yihiin dhalinyaro kooban in xabaal wadareed loo sameeyo cagaf lagu qodo isla markaana lagu aaso warow ay aagi yaalaan meydad aad u tiro badan oo ciidamada nafal xaariga ah ee SNM haddana kuwan ayaa si toosa loo go'aansaday in la xabaalo oo qubuur iyo meel lagu aaso loo sameeyo waxaana loo xilsaaray xubnaha ee ciidamada xaq u dirirka u xilsaaran in meydadka iyo xubnaha ka dhinta ciidamada xaq u dirirka ee dhiigooda u hore deegaankooda ay aasan aagga dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa hadda ka soconaya marka la fiiriyo gooj cadde oo dhan ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqan ciidamada nafal caariga ah SNM ayaa waxay sameynayaan tallaabooyin kala duwan oo dhaqdhaqaaqa ciidamada xaq u dirirka SSC-na waxay sheegayaan in markii horeba iyagu ay u diyaarsanaayeen inay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nafal caariga iyo sidoo kale isku day walba oo ciidamada nafal caariga ah ee SNM ay leeyihiin taasoo muujinaysa in lama huraan ay tahay tallaabooyinka iyo go'aanadooduna
وكو مرنبا ان اسكرب سوكرين حقو دروكو وحي كجيران مالمهودي اوغو هبونا مالمهودي اوغو فيخنا يما سيدو كلي مالمهودي اوغو قرخدا بدنا عيدمدنا في العارغانا سي ولبا اي او فشلمين سي ولبا اي او ديمانيان waxay maraysaa xaaladu in ayagu ay isxabadeeyaan si ay u kala fakadaan waxayna u muuqataa in ay xaaladu faraha ka sii baxayso mar marka dambeysa Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyaga ayaa ishaaya iyagiba isciirsanaya iyaga ayaana midba midka kale ku eedeynaya inuu dhibaato qayb ka yahay taasoo muujinaysa xaaladda nafla caaliga islaam iyo sidoo kale halistoodu halka ay marayso bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay rabbil caalamiin awalan waxaan salaamayaa baaxada saxafada ee radio daljir halweynadeeda iyo madaxdeeda insha Allah taala hambaliyo iyo bogaad ma jeedinaya hawsha balaaran ay bulshada u hayaan waagu mahad celinna insha Allah taala magacayga waxa la yahay maxamed maxmuud oo wacliba lehaa waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo ka tirsan reer Lascaanood waxaan maanta u imid halka u soo booqday inaan laba kelmad ka ilaahdo hadalkii garaadka ee uu ka hadlay xaaladda ee guud ahaan Soomaaliya ee gaar ahaan SSC iyo doorka dowladda xeer ka qaatay ee kaga adanay iyo heshiis u gabtay garaadka waa la qabnaa waana ku taagarsanahay funti waxaan u baahanahay inaan xaaladda garaadka u nadkeyno marka waxa hore waxaan u hambalyeynayaa mar labaad qolada heel harti dhamaan iyo soo qabgalayaasha iyo dadka soo gurmaday ee heel harti soo gurmaday iyo jamaahirta SSC iyo kacdoonka Lascaanood ka socda ee lagu xoreenay deegaanka lagu soo duulay Soomaaliya ku soo duutay Soomaaliya markii burursay qabil weli meel bidigay Soomaaliya waa qabil xuduud ay sheegayaan ma aha mid rab xagga rabka tan waa mid qabiilka lagu kala badbaadinay marka waxaad moodaa qolada Soomaalidu inay ku mashquulsan tahay wax kale oo ah ingiriis waxna siiyay marka taaseeno dambeysa waxaan leeyahay garaadka iyo suu hadlay runtii waxaan ku soo dhaweynayna runtii waa raagsanahay waxaan si buuxda u taageeraya ugu hambalyeynaya hadalkii garaadka uu ka shalay ka yiri xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan SSC waana la qabnaa runtii hadalka uu yiri haddana nahay gobolada SSC iyo midnimada Soomaaliya waxaan reer SSC u dhimanayaan midnimada Soomaaliya wuxuuna kala garanayaa Xasan dadka Soomaaliya kala goynaya iyo dadka u dhimanaya isku haynta Soomaaliya waar ayaan daro runtii inuu Xasan garan waayo wixii loo doortay ayaan daro weeye ummad dalka la goynaysa oo dadka waxa ku soo qasay Soomaaliya oo la kala goynayo iyo cidii kala goynay ka hortaagneyd inuu kala garan waayo ayaan daro marka waxaan leenahay waxa masuuliyadda rada waxa leh xilibanada doorsha waa dhibka keenay xasan iyo qaanin waan mas'uul ahayn Soomaaliyeed cidina ku doortay beer ka gardaran insha Allah taala waxaan leenahay dalku waxaan ka baxayaa hal dhabar adeego si looga bixiyo insha Allah falinka galena waxaan kala u hambalyeynaya oo si buuxda u hambalyeeyay hilarti doorkii ka qaateen midaynta Soomaaliya isku haynta Soomaaliya iyo xaaladda SSC ee gobolada Soomaali sanagayeen insha Allah taala halkan uu soconayaa inta SSC laga saaray nimanka soo duulay ee saaqa ee qabiilka kusoo duulay inta laga saaray dhulka laga safeynayo halka uu soconayo insha Allah taala waa taagarsanahay waana socodana aqlu xakoonta adoo aad u hambalyeysay garaadku wuxuu sheegay in uu yiri yaana la ku hadlay Soomaaliye yaana la ku hadlay dowladda dhexe marka Xasan maxaa iyadu u haysaa ilaa suu dowladda dhexe uu yiri garaadku uga baxay halka kusoo koobay dowladda dhexe waa farbadan tahay oo heer madaxweyne iyo heer baarlamaan iyo heer wasiirro iyo cid walba leeyahay saddex hay'ad oo dowladda ku hoosa marka madaxweynaha kaliya miyaa ku soo koobaynaa eedaynta mise dad la wadaaga jira waad mahadsantahay runtii kulli waa dhalin leeyihiin dhalisha ugu weyn madaxweynaha leh dhalisha ugu weyn madaxweynaha leh wuxuu ku leeyahay waxay ahayd inuu wax loo doortay waxay isku haynta Soomaaliya isku haynta Soomaaliyana uu ka leexday ee doorka uu qaadanayo wax leexday af iyo aadmiinta kaga baqay qaadan waxa la oran karaa madaxweynuhu doorkiisa waa gabay ra'iisul wasaaruhu doorkiisa waa gabay xildhibaanadu doorkooda waa gadeen waa gabeen wasiiradan booskooda waa gadeen waa gabeen oo mid doorkooda qaatay kuma jiro ama waa yaryihiin marka laga reebo dhig la yahdo ninka sanyare iyo fiqi ra'iisul wasaaruhu hadlay shir buu ka hadlay wuxuuna sheegay in dhow goobood oo xeesada ka jiraaniin oo bulaan kamid tahay oo gada kamid tahay oo sool iyo SSC kamid tahay oo sool sanaga aan kamid yihiin ee wuxuu si gaar ah uga codsaday maamulka Soomaaliland in ay ciidankooda kala baxaan oo dadka rayidka ay ka daayaan duqeynta
هؤلاء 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 ولكن هناك اشياء اخرى تتحرك وتتحرك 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 وأنا أقول لك أنا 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 أقول labada waatan weeyo brimo luuriyo iyo lixiraas ka joog labada lixiraas xaalad bay joogeen oo ka hadlayeen marka soo horo qolada maamulka Soomaaliland ee magaalada uu raay ka dhigeliin Soomaa waa sidaas ee taadad ma sidowriye adad ma sidaa insha Allah taala waa ognahay runtii maamulka Soomaaliland ma ogolay hadalku baxaan laakiin aan tii adweynii hore ma ka qeelnay golaha ma kala galay xaalada gobolka Soomaa SSC يحسوق كسعلا ماذا حوينه واحد هاي مركب يقول لي تو يرجع فهرو إنه يحسوق بقى كسعلا ماشاء سمع الله بنا وضع تيجان كنوع وضع إذا ما كسر ماشاء هديك سعر من تلامك القادة مكافون مرك تلامه دي تلامه القادة هاي مكاف ماشاء مكافنتها وين أي عدب وحقيلة وين أي عدب وحقيلة تيجان كأي ملذ كبحة وكبحة ودك هذه هي أنا أشعر أنني أنا أشعر أنني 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 أشع